wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda yunisef ayaa magaalada dhuusamareeb kusoo gaban gabeysay barnaamij lagaga hadlayo wacyigelinta ka hortagga askareynta caruurta barnaamijkan oo ay maalgelisay hay-adda yunisef ayaa qeyb ka ah barnaamijyada wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya ay ugu tala gashay wacyigelinta bulshada waxaana barnaamijkan oo soconayay muddo afar maalin ah ka qayb qaatay booliiska ururada haweenka waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida u uga horreyn sharaxay maxamed cabdi ciise tobabarkana soo socday maalmahani dhan wuxuu ku saabsanaa sidee loogu hortegi karaa askareenta carruurta waxayna ahayd arin muhiim ah oo loo baahnaa xilligii la la qaatay heshiiskaana xilli fogayay ahayd laba cun iyo shan iy toban ayey dowladda soomaliya seexday in la laga ciribtiro askareenta caruurta dhammaan geyga soomaaliyeed ilmiga yar xaquuq ayuu leeyahay xaquuqdiisana cidda koowaad ee ilaalinaysa waxa waaye waa dowladda soomaaliyeed waana rajeynayaa heshiiskaas la seexay in uu fuli doono haddeerna waxa qayb kamid a ayuu ahaa wacyigelintan waxa bulshada loo barayo wacyigelin loo sii siinayo waxay ahayd bal sharciga intuu soo fulin ka hor in wacyigelin badan lagu celceliyo si ou sharcigu noqdo mid dhaqan galo waana rajeynayaa qof walbo oo waalid ah wuu dareemayaa xanuunka ee leedahay

dahabo aadan maxamuud guddoomiyaha ururka haweenka caasimada galmudug ee dhuusamareeb iyo cali maxamuud guuleed oo ka tirsan bulshada rayidka dhuusamareeb ayaa wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya kaga mahad celiyey barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen iyagoo tilmaamay in wacyigelinada nuucan ah ay qeyb ka qaadanayso ka hortagga askaraynta caruurta run ahaantiina wax fiican aan ka dhaxalnay oo aan kala harnay oon ka barannay n waxaan leeyahay horta askaraynta marka la yiraahdo ilmaha caruurta dedtoanka san ka yar ida sharcidarada a hubka ku qaado dhinac wabaka maadaan yaaaa agaal aao dhinawabaayka maa daruufahanawaa ooga faadstaa maleeshiyaadka miyiga osdilka beela dheodaaa garaamaystayaasa ciyaalk a o baalashtayaal aruufasan meelaha ihag ay degan yihiin xeryaha ciidanka si fududay ku galaan meelahaasna ka aadan uba qoryaa waa looga dhiibaa marka halisidaasoo dhan wyaab sidii looga hortegi lahaa y sid baaamiyadaaslag yara la wbadanmeesha aa looga faad arajynya caruurta soomaaliyeed dtoanka ka yar eesida qaldan hubka u sido oo maxay ahaytey dhibaatana geysta ayagana dhibaatada ay ku dhacaan oo tacaddiga uu ku dhaco inay maaa hate ka gudbi doonaan ayadoo dadaalkaas waalidiinta iyo communitiga iyo mxay ahayte dowladdu ay iska kaasha doonaan insha allah maanta waxaan ku faraxsanahay wasaaradda amniga ee federaalka iyo wasaaradda amniga ee stateka inay maanta ilmaheenii qof walba ee aba hooya aba aabbaa wuxuu ka fakarayey ee ayagii kasoo fakareen hinaantoodii iyo sharaftoodii sidii qaabayntooda ku fiicneedna ay noo keeneen wamaac citaa waxaan ku darayaa inaan qaadanno abase sida maaragtay hinaanta dowlo leh wanaagga badan leh ilmaheenna xanuunkii naga hayey ee iddeed i tobanjirka ilaa toban jirka dhibaatada ku socotana loo keenay inaan maanta qaadano habsamida aan wadaagayno anagoo ah dowladdii federaalk ee aniga wasaarad amniga ee fedraalka iyo t steteka fariinteedii iyo farintii aabihii iyo hooyadii aan isugu nimaadnay ka qayb qaadanay qof walbaaba sidaada la fariin wadaagtay sida sharafta badanle aan u wadaagnay haddana codsigeeni aan rajeynayno inuu tago xaafiisyada wax kaqabadka muuji doona waxaa la rabaa mudnaanteeda iyo sharafteeda iyo mahadcelinteeda annaguna inaan sii wadno iyo reenreynteeda inaan guusha ka gaarayno agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha galmudug cabdulaahi barre ayaa gunaanadkii goobtan ka sheegay in wasaaradda amniga galmudug oo kaashanaysa wasaarada amniga federaalk soomaaliya ay wadaan qorshayaal looga hortagayo askareynta caruurta iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijyo dhowr ah oo wacyigelin lagu sameyn doono dadka deegaanada galmudug cabdiftax yuusuf beereed warbaahinta shabeelle dhuusamareeb